ilaahay baa mahadle ilaahay baa mahadda nagu simay ee fursadda na siiyey intana oo culimo ay noo timaado oo noo duceeyaan waa wax dhif iyo naadre dadku ay u helaan marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa ciddii noo keentay khayrkaa iyo intaas oo culimo ah iyo ducadii iyo wixii wanaag ahay dadka farteen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahay baan uga mahadnaqaynaa idinka siiyey idinkana waa idinka mahadnaqaynaa intii ka hooshootayna waa uga mahadnaqaynaa waananu jecelnahay mar walba iyo goob walba intan oo culimo ah oo umadda odhan ka imanaysa oo khayrka iyo wanaagga ifi aakhiraba nafaraya inaynu xusuusiyaan annaga iyo ummadda iyo ahaa waa hiil waa garabgal aanu aad iyo aad soo dhaweynino dadka ka shaqeeya diinta iyo wanaagga soo dhaweyntaa kadib hadal badan malaha maanta halka kama fura oo waxaa la yidhahdaa dee ninka dheera wax lama tuso ninka aqoon badanna wax looma sheego dee markaa intanoo culimo anigu hadal aan kayaanu qaanin dee halkan ma yaallo marka waa iska gaagaabsanaya marka hore aniga iyo culimada anigu waxaan umaleya inta halkan fadhida ma wada aqaane badankooda waan ka weynaa inta horta aan garanaya sheekh xasan cabdisalaam baa wuxuu weyno dee aniga xaggaya waa ka inan yar oo caruur sheekh mustafa on dee islahawaanu weyno waaba kan iska riixay labadaba dee dhan bayga macalimiido sheekh mustafana ummadda o dhan baa dhegeysta ilaahay ka abaalmariya wax badan buu ka taray dhinaca diinta nabadda horumarka aqoonta waa nan aftahamo ilahay wax siiyey oo maqaal kastuu leeda dhegeysto waad ku nagaanaysa mara buu mushkilada haysa aan ka dhegeysta isagoo xalinaya jazaakallah khayr sheekh xasanna dee waa raggii soo bilaabay diinta sideetameed soo iyagoo caruura dad badan soo tababaray anigayna aan wax badan ama bugaagu ii keeno i baray ama waano intaanana soo joogay aniga culimada horta anigu culimada waxaan ku garaadsaday iyadoo culimadu aad iyo aad loona karaameeyo ilaahayna karaamiya awood siiya wixii ay dhahdaan baa laka aqbala markaaba markaa maalintii dhowito taarikhu waa iska saxaysaa markii la yidhi janan baa la socday waadada ayaan ku yidhi janan iyo culimo maxay isu keenay anuu jarnada sas baan ka qabayo jarnadii culimadana laaya aayadana fasaqay marka markaan janan maqlo kii yararka naga xidhay waadada ee aayadaha naga bedelay ee dee anigu sheekh culimada la socdo oo sheekh oo xaggii diinta jarnada ka qaatay yetaagoo ku ducaynaya waana kaaga dambaynaya anigu dee janan ma gaala koreeliya baa la yidhahdaa janankii islaamka noqo oo waa kugu dabagala hadday noo qaado baarakallah fiik janan diinta noo haya weliba saada adiga marka laga jananka soo socda walaa fiisa walaa hadal sheekh garoon kale waxaanu siinaya ciidan dee sheekh seefti ku qaado waxaanu idinka maganahay laba duco iyo laba farrimood oon iska codsanayna horta somalilan iyo soomaaliba nabad guduceeyey dowlad ahaan maaha tuulo tuulo nabad guduceeyey soomaali khilaafkaa ku batay oo meel walba gaaray khilaafka baa aad iyo aad nooga ogfaaday soomaali inta ku hadashaba waa ka simantay meel waliba marka haddaa culimaad tihiin ilaahayna aynu barino nagulana dadaala in dadka loogu duceeyo door weynna ka qaataan sii dadkii hore in dadka la baro nabadda oo khilaafka laga anu markaa yara aan idin sheegayo mig soo kabay culimadu sanadkii mar bay soo bixi jirtay geela maraa laga bixin jiray iyagoo boqole iman jiree waa la kala boobi jiray tawadaa la shido ayaa geela maraha iyo sakada iyo ducada waxay ahayd yani xajka oo kale markay culimada marka jiidaamalaya hawdka o dhan ba mari jiray dee idinkana sidoo kale ad ka raba ama gawaarka xajta ama lugeeyo ina sheekh cali sufa halkan maraya haddii la yidhaahdo hubka waa loodadhigi inaad tiaan dadka war bal aakhiriintaa gaarisaan nabadda oo reerreerka ay isu leynaysaan iyo tuulo tuulada iyo ceelashaa la isku haysataan dee iska daaya yawaa mushkiladu suaal ka soo baxdee taa waa iska codsanaya in nabadda duco iyo ficil ba ku darsana jana calan u qaado nabadda soomaalida tuulo walba dhexdeeda maa waa inuu dabada kasoo bilaabana waana caam meel walba ka taagantay maanta laba somalilan waxay uga ducaysaan laba waxyaalood duco waa laga aqbalay oo waa nabadda oo
هذي رونت الله يشهد نبضة تيرك كوباد وعلمه مصطفى حسن ما له فريق ينتظر كله أنا قلت شبه هذا قيار فرينا أي ندوة تاجنا خلاص تفتح كده وأنا ما كان أقول يهن ما أنت هذي قرض عاو حلاقة ترسل أو لا ما حلو أبي دور دور قلنتها لما كان عدوا ودين أنت الباب خير رفتار ليك واحد يسوى أيك صحتنا هو يقول عكران أقوانا هو يقول عكران قوان كذا ولا مسلين هذا مسلين يو هو حكاه ده ده قرأت مرة كذا قال أنا سكوت جدنا هاي مرة قال علماء هركس يشوف إيه كوكا علماء اللفت وحبه أنت هون لو بدو عليه خلافك وأنا ورانا لما الواحد ذكر شيء توه مرة كذا كتابه كذا شاله آخرين بدل سيفت قال بدل راب ما أدر سلحة كويك ده هو دواته مرة قال علماء اللفت إن آدي أض لابد يا حاجة نبض أنا وقوله ويا نبض يسوع هذا ما إن الله يسوق هذا بدك مركا إنت هالحوتيو وحليه علماء يسوع حاوله إيه مشكلة ده كل حد عقل كل حلينا يلا أرض ما هو عنده وصل مركا إن أثانا كقريب قشام بلو به تصدح حد فقر الصومالي عموم كذي جاي إيه سؤال ألو ضبهن تاعي عدة كسارة كرتا ee masuulada saarantahay waa culimada waan ku celinayaa dalil waa haysta ilaa waxa culimada loo tiray hadii sakada culimadu maamusho sakada Soomaaliland maanta sheekh aad intaan u dhigo waa dastuuri waanu fulinay shaqo kuma rihin culimada loo dhigo fudbadna waa joogta qof waliba oo ka raale aniga madaxweynaha ka bilow in sakadii la ururiyo oo dadkeena dayacan lagu dareeyo waana taqulo laga bix karay baatooyinka gacan bina aadmi oo kirisa laga soo ururiyo waxba naafic ma aha su'aalaha ficil waa sodan san wadi wali ma lahayn khayrka kana lama arag horanayn badan baro ilaaha marka tan waxaan ka qotanaya maanta isu dhantiine magaalo walba sakadii ku filan tahay iyo deegaan walba ah sakadii hala ururiyo oo sida islaamku sheegay loo qaybiyo oo annagu waan ku wareejinay cidii hawsha lahayd wasaaradda oo umada kala joogta degmo walba waxaan ku celiyaa Soomaaliya waxaan isleeyahay gobol walba iyo district walba sakadeedu way ka saar kartaa 160 faqri haya ya sheekh yaa hantana waa isleeyay maanta lacagta xagga culimadu boodtay shirkadihi maanta ee culimadu baday marka ay noo maamulo oo faqri ku taabiska saar inta soo inta arsada culimadu waxa kala qabato oo aad iyo aad u soo gurto marlabaadka aad iyo aad baan ku hadlaynaa waxa koran culimadu ku baraarujinay dadku waxa haystaan awood aan cilinahayso aad baa idin dhageysta dadku waxa tirahdaan asaa ay awood u dhuteen masaajidka ma jirta cid kale loo dhageysta culimadu waxa ka raba Soomaali ma ku hadlaa maanta dhibaatada joogta labada arrin baa haya faqriga iyo khilaafka ah waanada wax ka badan qaada walaa arkay in kula wax shaqeeyay ana aad ku raaxo saddexda kun ee ajirood oo sheekh mustafa ee dhigisanayso taa inta sheekh bashir ma ka dhawna bilaalaha waxaan ku daray aad wax soconaysaa sheekh mustafa walaa yar joog hayo qaldan too kulbo meel khaliri aad arkay ayaan deeu soo jeedinaya intaas aan naga dhiman waxaan filay laba in wax badan kaga baxayno madaxda si darka hoggaamiye la dooranayo lagu daalay daalaya waxa ay way yartay waa ta koobaad adoon ay wax ku maamulaan ma haya waxaan ku baxay karaa walaal waqti sano intaas way iga waarimadeeda aad iyo aad doon mar labaad idin ka mahadqaya waad soo dhaweerina waa gurigiindi marka doonta shakhsiyan waa halkaas waa sida ay ku tahay bay ka dhab tahay oo aanu wixii muslimka iyo Soomaali lagu hordhimay laga wanaajiyo wanaaga waad la dhisayna war war male culimada imaatinkeeda markay inoo horeysay aad baan iska aan soo xirsar sheekh Cabdirashid أما أنا كودي بقولي عبد الشيخ اللي جيه وكتاب قرآنه إذا ما قرآنك بحية وكي وبراي قروح الدنيا ده بحكة قروح دوان قروح ده آخره هي كرامة إلى هين هو إيه ولقد كرمنا بني آدم كرامة أقوم يعني ولا إلى هين سوى حويا إنه قد جيد ضم مننا ولا يقل بجود بني دين الإسلام هي يقين ته تحسنوا أنت يكون لجهل لي مدة دي كوبنا إذا فتح محمد هاي مثل مدح وين عديقو runtii aan kaala tashanay ay codsadeen in maanta mu'tamaradii laga qaban jiray ee Yurub
ay ku bilaabeen Soomaaliland geeyi Soomaaliya mutumaan nasab u yeelanay ee guud ahaan reer geesay iyo jaararka haday ta kilka sanad ee dowladanka Soomaalida dad door ka yimi oo dhageysanayay oo madax dhaqmeed ma leh kan casata leh culumana leh waxa uu yimaada runti fursad qaaliga ah ee Ilaahay subxanahu wa ta'ala nasiiyay ee culumadu ay wajido nasiib wanaag ah in intii lagu jiray mootamarka si nabadgelya uu nagu socday wax buuqay wax si jira aan u dhicin hoolkii weynaa aynu ku qaban jirnay shirarka kongaresyada xisaabta ayaa sidii uu wasiir sacad Saciid Sulmaxalay yidhi wuxuu waa markii aan u horreysay kulan bilaa dambiga aan hoolka ku galo marka farxad bay ahayd runtii hoolku buuxay raga dumar waa isleeka haddaan dumar ku naga badnay dabada la fadhiyey roobka xalad dabadu ku helay anagoo ducadii sugeyna iyo khatinka culimada sugeyna dabadu roob ku helay bacihii iyo muxuu ahay gogoshay loo dhigay bay ayay ka gabood ka dhigteen xagga maartay muxuu ahay dabayshii iyo roobkii waxaasna waxay kalgacayl loo hayo diinta mudan madaxweyne hadalka badan maayo insha allah kelmada cabdirasaaq oo isla wafdi hogaaminaya iyo sheekh cabdirashiid sheekh cali suufi sheekh cali amiin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما هذا ربي كذب بعد شكر الله تبارك وتعالى وحنك شكرنا يا مظن مدحوين موسى بيح عبدي مظن عبد الرحمن عبد الله زيلعي مدني عبد الرزاق خليف يرقودن علماء دينك شيخ مصطفى ايو رقيسة بهذا صحافة بلن يرادا إلهي سبحانه وتعالى وحو إنا وافجيي إنا سومالي لان دولة يدي حكومة يدي dulkeeni aanu nimi Sheikh Cabdi Rashid Sheikh Cali Suufi oo ah caalim qari'a oo muqri'a oo mustawihiisu u dhaafsan yahay Soomaali ama qaarad adduunka oo dhan raqam wanada ah raqam waaxidka ah oo Sheikh ibn Sheikh ibn Sheikh ah marka waxaa sharaf weyn inoo ah مدن مدحوين موسى بيحي عبدي إنو نغوصو دوويي سومالي لان وحان بعد شكر الله تبارك وتعالى شكري بلارن وقد بنينا مدحوينها حكومة وشعبا انتا نتشوغني وحان دريني انا نتشوغنو دولك يجي دولة يدي dadkeeni daayir iyo daaweyn dumar iyo duqey dhamaantood qulubtay noo fureen halkaanu tagna wadadaaba mari waaye anigu ma cashooyinkan oo dhan war waa janankii ma aqaan meel aanu isku baranayo malaha intii yareed oo kaftanka ahayd oo aan xaajiga hawada u soo mariyay waxay ugu dareed markaa soo galay madaxtooyada كورنيل بابا سلانت تاجي وروا تنك هي مركا ديتانا ميل هاي تال مدن مدح ويني سب بلارن وانا انكلا هر لهين ايا انو اجع لاني سومالي لان دارين كا يغو اما محاي احايدا يي قلبي كا يغو اما انتا انو تشوغني محاي احايدا يي سومالي لان waxaanan jacayl ahayn waxaanan wanaag ahayn waxaanan soo dhaweyn ahayn kalama aanan kulmin xukuumadda iyo shacabkaba taana qalbigayaga saameyn xoogan bay ku reebtay anigu hadalka badin maayo culimadii baa joogta raggii waa ku dhan yahay dal iyo dibad ka yimi nin doorkii oo dhan baa jooga waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku shukrinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadiisa iyo maxay ahayd ayay shacabka
مر إيه اللبا يسدح إيه إنت هانو دون بواسونق نقنينا وحانا تهنيات بلارن هلكن أو قدر يا شعب كسومالي لان ملك سيجوغان وحانو لين هاي نبض إيه برارة إيه برواقو كنولا هذا إلهي سبحانه وتعالى عز إيه شرف الله إذن كرديو أننا وإذن دعيني وأنا إذن محي أهيدا يا كرامدي آد إنو غسو دويسين أو علم هذا هلك إذن كتشوكتو أو أن محي أهيدا إذن كدرينينا ده تاريخ ذا قريسة سيدا ووزير كويري هلكن وماشي أجوه الرئيسي وأنو كدوراني عرى الصومالية صومالي ميلي دقنت هايوردن تاسنا رنتي وإن محي أهيدا إنو أغاتان تمرك إنت نوكلا أني علم ذا النبا إن أن إمادو محايا لي نبض بلار نهتال محايا لي وناق يال محايا لي علم جعيلك إيو دين تتال بالين دويد باو حكا نعضي هرقيسة مسابقة قرآن وآنا أدونك سيدة أوشيق عبد الرشيد بمرخاتي كيهاي طبنك قراءة ذو قرآنك أيا وحلقو قبتا كويت إيو ميلا دورا هذا يعني كويت باكو كوبنين كويت كليه وي وحكا قيب قلا وحلو ديرا محايا عسماد أدونك أودن عرب إيا عجم إيا ميل والبا وحكا سوا قيب قلا أفرية تبن كليه مركا يقوبض نيد أفرية تبن سدحي تبن شيخ سدى مطاي ها وكويت عشد وذ بشي هوري هل كان وحكا دعا ذي هرقيسة سومالي لان مسابقة دا تبن كقراءة لقو ترتميي waxa ku tartamay dhowr iyo 20 tartame taariikhda ma ka dhicin intaan ognahay waxa ta raacda waxa tartamayay waxay ahaayeen weelal iyo gabdhaba waa mid kale aad iyo aad ii soo jiidatay waa waxa inagu xambaaray in aan ku nuuxnuuxsano oo go'aan adag ka gaarno halkan inaan mu'tamarka ku qabanno marka shacabka iyo xukuumada iyo maxay ahaydayay madaxda iyo mudane Muuse Muuse Bihi Cabdi waxaan ugu tahniyeynayaa sida ay u garab taagan yihiin diinta iyo maxay ahaydaa been dhaweed Muuse dhageysanayay madaxweynahayga baan dhageysanayay oo leh diinta islaamka ilaalinteedu dusha iga saaran tahay oo wixii yar oo ka dhaca oo maxay anigu Ilaahay aakhiray qabsanaya aad iyo aad baan ugu farxay hadal diiran oo qiimihiisa leh marka mudan madaxweyne halkaaga ka wad diin gargaarka diin ilaalinta maxay ahayd ay culuma soo dhaweynta culuma karaameynta de annana waa idin duceyneyna hadalkayga intaas isaga soo koobay calaalihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka raisul baarlamaanka dhamaan wa salaamaya jazakumullahu alfa khair hadalka badin maayo waxaan ku soo aruurinayaa uun alxamdulillaahi rabbil caalamiin bil qahr markii uu noo yimaadeen xuna abdirazaq iyo wufdu hoggaaminayay oo ay naga dalbadeen inay shirka islaamiga ah iyo mu'tamarka inay ku qabsadaan Soomaaliland hargeysan ay ku qabsadaan oo culimadii dibad iyo gudaba isku tagaan si sharaf liyo ayaan ku qaabilnay waayo hebaan ku niri gogoshu waa gogoshiini wadanku waa wadankiini dadku waa dadkiini soo dhawaada الحمد لله مباشرة وحن كسوغلني أن لحريرني وزارة الدين تي أوقافك وزيرنا شيخ خليل أن أول كهلني أن هو موافقة الكواد مركا سي شرف يقيم له أي الحمد لله رب العالمين ودعي أننا وحنا أنا دور كنا صارنا وحوها هدي بكورو يهي علماء سودوين تودي يو إن لك شقي يو سيدي أي ونسل لهايين dawladda duuna nooma kala harin ama wasaaradda inta waqfta han noqoto ama wasaaradda arrimaha gudaha han noqoto wasiir maxamed kaahin iyo tiimkiisa marka halka waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran wa barakallahu fiikum adduunka waa lagu faana adduweynuhu magaalooyinku way ku faanaan inay qabsadaan dhacdooyin caalami ah dalxiiskay kordhisaa magaalada magaciiday qaadaa waxa la yiraahdo soft powerka waxa la yiraahdo way oo maxay tole intaas oo imika intaas oo milyan oo qof baa ka daawaday online ka daawaday dhacdooyinka maxay tole ka daawaday market ku baad bixin lacag ku baad bixin adduunka la is market gareeya waa lacag badan bay bixisa marka
waxyaabaha waa talaay magaalo heblaayo waa talaay ilaahdo waxa lagu qabanaya tartanka gaariyada ayaa lagu qabanaya tartanka maxay ayaa lagu qabanaya wasaaradaha dalxiiska iyo wasaaradaha lacag ku bixiya oo u tartamo ilaahdo anaga noo keena oo wad ogtiin imi ka in la ilaahdo meel heblaayo waxa lagu qabanaya olombikiiba lagu qabanaya ama meel heblaayo koobkii adduunka lagu qabanaya tartanka adduunka ka dhaca way inaga og maxaa la raadinaya waxa la raadinaya magaca in la raadiyo marka alxamdulillahi rabbil caalamiin hargeysa caasimada soomaaliland bifadli illaahi wakarami taxta ri'aasat muuse biixi iyo dowladdiisa inay noqoto meel lagu soo hanto oo qur-aankiina lagu tartamo wacdigii iyo waanadiina lagu tartamo waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran abaal baanu haynaa jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum sida ay dowladdu noo soo dhaweysay xaqiiqatan abaalkaan xuta waan haya waxaan kaga baxayaa culammadii dibadda iyo gudahaba ka soo qayb galay jazaakum allahu khayran sacaadat alrayiis intii dibadda kala socotay online-ka marka laga reebo kumaakum ayaa isugu yimid maxatoolay oo life maxatoola u yimid muxaadarada bilaabmasa afarta iyo barka la furayo dadku kowda duhurnimo ayay sii fadhiisan jireen dumar yar markaasa intay qaacadu buuxsanto ayaa hudheelkii weynaa ogeeday mansuur ayaanu bac intaanu gogolnay ayaa ilaa garo meeshii lagu ciyaar jiray kubadda garoonkii ku yaallay hudheel mansuur ayaa lasii goglayay geedadkii oo dhan bay dumarku ay gogladeen oo kuraasi iyo gogol maxatoola la dhigay maxay markhaati u tahay arrinkaasi arrinkaasi markhaati wuxuu u yahay shacabkaagu sacaadat alra'iis inay u ooman yihiin oo u baahan yihiin oo soo dhaweynayaan kitaab allaahi wa sunnata rasuulihi sala allahu calayhi wasalam in loo sheego oo loogu celceliyo oo la fahamsiiyo khatarta xagjirnimada khatarta ay leedahay fahamka qalloocan ee diinta laga qaataana waxa keliya ee sacaadat alra'iis awdi kara ee yarayn karaa waa cilmiga saxiixa ee sharciga oo la faafiyo iyo dad culammadu adduunku ay ku kalsoon yihiin oo culammadii dadkan diintooda u hayay ee culammadu kalsoonida u haysay iyo dadkii oo la istuso oo u yimaadaan halkaas waa halka koowaad ee aynu ku yarayn karno waxa laala wixii khatar ku ah diin qalloocan oo ina soo gasha marka inaynu sidaa aada u soo dhaweyseen sidaa u gacan qabataan inaynu tan iyo kuwa ka duwanba in aynu maxay toole samayno jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي وحن كبر يا مركو قهر ريسا إنو كلنك إيو جمع إنو بركي إيو كلنو أقبلي و ألا أكتي مقبول ألا إنو إنو قدقو محايا لكل ماذا دادكو يسوي ما دان صدح كلن يصدح قولا هو ناكسن golayaasha in khayr la isu farayo iyo in sadaqo la isku buurinayo iyo in cid lagu heshiisiinayo halka waa kulan ka mid a saddexda ilaahay kulamada uu ogol yahay intaasi waa iga muqadimo madaxweynaha madaxweyne muuse waa uga mahad celinaynaa kulanka iyo xukuumaddiisa madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka madaxda kale fadhida wasiir alawqaaf dhammaan kulankan gabagabadii nadwada kadib culimada qasriga madaxtooyada saakay madaxweyne ugu qaabilay jazaaka allah khayr wakaana mahad celinayna waxaan ilaahay ka baryaa mid midha dhala oo inta cumrigeena iyo kadibba loo aayo inuu noqdo kulankan midhaha ka soo baxa runtii khayr badan baa meeshan ka dhacay wakhti badan baa la geliyey hanti badan baa gashay wuxuuna la qabanayo insaanku qabanayo wuxuu wax ku ool ku yahay marka ay niyadu daacad tahoo dar ilaahay tahay wixii kale laakiin waa habaan manfuuran daal iyo tacabun baa laga qaada marka ilaahay waxaan ka baryaynaa dadaalkii badnaa ee la bixiyey xukuumad iyo shacab iyo culimo inuu ilaahay inoo ka dhigo mid niyad wanaagsan ahaa oo ikhlaas ahaa oo rabbigay aqbalay taasaan ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala intaa bacdigeed madaxweyne markii xukunka iyo intaan la gaadhin madaxweyne maadan ahayn oda shaqsi baad ahayd kadibna madaxweyneaad noqotay kadibna adduunka waa ka tegaysaa adoo aan madaxweyne ahayn madaxda kalena waa la mid xukunka iyo kursiga ummadda u sarreeya aada fadhido mas-uuliyaddiisana waa wataa imtixaankiisa ilaahay kugu asturo adigii madaxdaada xilka aada haysaan allah idinku asturo waa naas la nuugayo caano badan marka afka lagu hayo marka ay gudhana wax ka khatarsan ma jirto xilkuna waa adag yahay arrinkiisu iyo mas-uuliyaddiisu
إلهي حلك عاد هيسان وسير رأي مدحوينا كحجينا مدحوينا الله يدين كواستور ويدين كدو عيننا ميد الله أكتي كنا كهشان والله كواستور أنتان أكتي سو خير كهشان بأ الله يدين كديكو وقتي كلول وقتي أدق آخر السمن تتكيسو أدقي هاي امتحان كيسو بدني هاي بأ نلاشو يحلكو كصو بيجمع وجب جباء وقتنا وقتي وقدم بي وكسي أدقي wuxuu baahan yahay soojeed badan wuxuu baahan yahay ilaalin badan wuxuu baahan tahay waajib badan oo la guto wuxuu baahan tahay dulqaad badan intaas oo dhan bay u baahan tahay social media waa dheer iyo imtixaan ah waagii hore baalkaasi ma jirin ba laakiin iminka wax madaxweyne kasto oo xakamayn kara de ma jiro ayda isagoo fadhiyo qof ku xiray sheegaya waxaan dardaarmayaa madaxweyne diinta inaad xoojiso sida aad hadalladaaduna ka mid tahay waa kugula dardaarmaynaa anaguna intaa kursiga aada fadhida iyo xilka aqligaaga maamulkaaga aqoontaada dadaalkaaga inaad isugu geyso iyo xukuumadda iyo xukunkaadayso diintaa ilaahay horumarinteeda inta itaalkaaga waxaana itaalkaaga ilaahay ku weydiin maayo fataquu laa mastadactum wey wixii aada qabateen allah ka abaalmariyo wax badanna allaha ku waafajiyo oo dambe shacabku madaxweynaha aada u tahay duruuf badan baa ku xeeran faqri badan baa haysta baahi badan baa haysata xagga caafimaadka xagga tacliinta xagga dhaqaalaha xagyow badan buu ka dhibaataysan yahay laakiin wax ka qabadkeedu inta kursiga aada ku fadhido kulli wax kama wada qaban karaysid waxay u baahan tahay wax ka qabad iyo waqti dheer waxay u baahan tahay inaad garab iyo xoog u hesho keligaa waxaad ka qaban kartid maaha laakiin marka la iskaashado shacab iyo xukuumad ayaa wax badan la qaban karaya dadka la tashigiisa qaybaha kala duwan bulshada inaad aada ugu dadaashid ganacsatada culimada waxgaradka dumarka ragga dhalinyarada la tashiga bulshada iyo dhegeysigooda ciidamada iyo qaybaha kala duwan shacabkuna waxaan ugu baaqayaa waxa alle wixii wanaaga waajib bay ku tahay in isku kaa garab taagaan oo kaala shaqeeya maadaama iyagu ku doorteen oo xilka ku dhiibeen waajib bay ku tahay inay ku caasiyaanna dembi bay ku tahay iyagana waxaan leeyahay wax alla wixii wanaagsan samcan wa taacan waa inay kugu garab galaan adigana allaha ku fudiyay subxaana wa tacaala dadkaas baahan dad baan qadayn oon quraacan oo cashada say ku helaan ay adagtay kuwaa buka aqallada jiifa cusbitaalada jiifa miyiga jiifa waxay dhakhtar ku aagaan aan haysan dadkaas oo dhani xilkooda waa ku saaray su-aashooda waxaa lagaa weydiinaya aakhiro ilaahay hortiis subxaana wa tacaala waa waxaan u leeyahay ilaahay kugu asturo xilka iyo mas-uuliyadda laakiin dadaalka aada samaysid iyo xilka dadaashid wax weyn bay ka noqon kartaa berito iyo hawsha caynkaas ah hawshaas aada baan u dardaarmayaa shacabku iyo waqtiga la joogo waqtiguna waa adag yahay samirkan kuu dardaarmaya idulqaadka waa lagu maagayaa waa lagu caayayaa qaar baa kugu soo farabaxsanaya burka la soo cararaya deer markay ku arkaan dulqaadka iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo wixii la mid a waa kuusii dardaarmayaa insha allahu tacaala waxa weeyaan odaynimada iyo waayo aragnimadu dee kula socotaa wax weyn ah aad shacabka fahamsanti taana waa dardaarmi lahaa madaxweyne waa iga dardaare saa mar dambe isu arki doono ilaahay baa garanaya oo madaxweyneyaasha say loogu soo galaa adag anagu albaabadan guryahan joogna waa masaajidda waa iska furan yihiin laakiin saa ku aragta waa adagta kelmaddaa dardaaran iyo dar ilaahay bay iga tahay markaan saa kula dardaarmi ilaahayna waxaan ka baryaya kulama kaloo wanaagsan inuu isugu kaayo keeno xilkaa aada haysa adiga iyo raggaa kalena ilaahay inuu idinku asturo horumar adduunya aakhirana ilaahay idinka siiban alla ku dardaarmaya sal allahu wasalam cala nabiyina maxamed waa mahadsantihin wixii aan khaldayna raalli ahaada wixii aan asiibayna alla hagiibay subxaana wa tacaala madan madaxweyne dhammaan wasiirada iyo madaxda waa salaamantihiin waxaan salaan idinkaga siigaa markaza tawfiiq alislaami ee degan norway runtii ah masjidka ugu weyn ay muslimiintu halkaa ku leeyihiin soomaalida ku leeyihiin waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhaweyntii albaabadii laynoo furay iyo khayrkii halkan ka dhacay oo run ahaantii iyadoo markii ugu horreysay ay tahay hargeysa aan imaado
هذا رنتي وحن هالك كلب حي إن أي تهمل رنتي وقف قاد وجعلاده إنه كسر الله بتن رنتي وجعلاده وانكفر حسن هاي الباب هذا فورا إيه خير كامر كالإنه سامحي إله سبحانه وتعالى كأبال مريو مسؤولية ده هاي سنة إله سبحانه وتعالى قرب كين هجله وجزاكم الله خيرا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بروتوكول كلكم في يعني أنا وكوبدي لكن على أي هاي مضحتنا والسلام أنت هاي ددوينا أنا والسلام يا أنت أوح الله دفع وحويان وأوننا ندين مهد نغنو نوضن كا نبت قلية ديسا إيو بروغرام كاسيان ودني سيدي فضوضي دو نوغو هرقلي دولدنا عراق الوكينين شعبنا عراق الوكينين سي فضوض ورنتي آد وفضوض ووقب صومي إلى أين محنك الرجين يا سبحانه وتعالى وحي خير كتشرين وينا وضا وافتشيو وحي شر كتشرنا إن إلهي سبحانه وتعالى إنا قا إلاليو وأدعو عيني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أنت كذب مهد إلهي سبحانه وتعالى كذب وان وحا شرف نؤه ما أنت إن مذن مذحوين أذنو عزمتي مجلس كاقي يا مقر كاقي adiga iyo madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhamaan madaxda halkan ka soo qayb gashay aad baan ugu faraxsanahay runtii alxamdulillaah istiqbaalka iyo soo dhaweynta oo runtii maynan hadda nagu bilaabanay inay diyaaradda la nagu hor yimid aad iyo aad la noo soo dhaweeyey runtii waxaa lana dareensiiyey annagoon yacni madax iyo maamul iyo midna qabanin inaanu wasiir oo kala nahay ama madax nahay baa lana dareensiiyey meesha sida gaarkaa lanagu soo dhaweeyey oo v b i b da miyaa la yidhahaa sidaasaa lanagu soo dhaweeyey alxamdulilah arrintaasina waa arrin aad idinku amarteen weeye allah idinka abaalmariyo waa idinku ducaynay inta meesha aanu fadhinay mu'tamarku uu socday kulankaa diineed uu socday waxa ugu weyn yaan isleenahay waa uu ka xasilay oo waa laga helay waxa weeye waa duco leannahu ummad badan baa isu timid qof khayr ku jira ilaah baa og kuweenaa meelaha ka hadalda ee sheekh sheekhda la leeyahay ilaah baa xaalkooda og laakiin dad fara badan oo laga yaabaa inay iska qarsoon yihiin oo dadka ka mid ah ayaa ducada meesha lagu ducaynayo aamiin ay odhanayaan baa ilaahay subxaanahu watacaalaa ajiibayaa marka muslimiintu inay kulmaan oo shir yeeshaan ay wada ducaystaan khayr badan baa ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaaru u tilmaamay ducada jamaaciga ah qofku waa iska ducaysanayaa weliba markuu habeenkii keligiiho ilaahay u baryayo ducadiisu insha allahu waa mustajaab laakiin si gaaru nabigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maa dacaa qowman wa amana bacduhum ila ajaabahum allah jamaaca isuma timaado qaarkoodna ma duceeyaan qaarkoodna aamin ma dhahaan ilaa ilaahay waa ka ajiiba deesaan la soconnana adduunka iyo aakhiradaba gacantu ilaahay gacantiisay ku jiraan cize iyo sharaf ilaahay gacantiisay ku jiraan wax alla waxa khayr ahayn rajaynayno xukuumatan wa shacban ummaddaas meel kasta joog soomaaliya oo dhan meelay joogtay iyo khaas ahaan ummaddeennaan walaalaheena somalilan xukuumaddooda iyo shacbigooda iyo waxaa la rajaynaya khayr ahayn la sheegayo walaalkeenu ka dhawaajiyey dad badan oo faqri iyo masaakiin iyo marad iyo xanuun iyo intaba ay jiraan dee kan rafcin kara waa allah subxaanahu watacaala biyadihi kullu shay marka dariiqada keliya ilaahay wax laga helaana waa in laysu beenbeheeyo oo la baryo oo si miskiinnimo ah weliba loogu sheegto ilaahay markuu nooga sheekeynayay zakariya calayhi salaam nabiyadii ambiyada ilaahay ka mid ahaa baryadiisa ilaahay noo soo sidau wax u baryey baa ilaahay nooga sheekeeyey
ذكر رحمة ربك عبده زكريا ومحو يقول دعيس محويري قال ربي إني وهن العظم مني إله لفهيقي واجع العين واشتعل الرأس شيبا تمتيدي وعضاتي وإني خفت الموالية من ور يعني إلهي مبهن إلهي وأوقيه إنه قبوبي وداء نغضي ولا فيه سيج العين هذا إلهي بوشيغانا يا حلي إلهي وانتها صورنا وهيستا وحاق قدر وليبا سلامت هيدينا وعقيمة وحمد شو انت سو دبا سو تغي وانا هادانا كو ويديسانيا ويليسي واتي لوغو بشاري الهي و نوغو بار و نو و خونا باريا سيدا انو اسوغو بنبهينا انو انو وبارينا انو اوغو اشتكو نو شغان بركا كلينا تساسان اسفرينا حلكا يو مدحتني مدا الهي سبحانه وتعالى و ايدين كو شرفي اناد الهي لا هوس كشانو بريده الهي اد بديسان الهي ايدين كو غرب غلو نغنا وايدين دعينينا ان شاء الله mid yar oo ku waxaan wadanka waxaan ku aragnay oo nu ku faraxsanahay oo nu aadi aad ilaahay ugu mahadinayna nabad galiyo waxaan oran kara anoo ina mujaamala iga ahayn oo cidna ugu dhawaanaynin oo cid garaada kugu siinaysay adna isin jirin meel ay ka jirtaa adduunka inay yartahay nabad galiyada halkan taala muddo waxaan u maleeyay 2 sano mise 3 sano ka hor baan qolo reer qadar isa soo raacnay ونمن علمو واوين ودكاتري اي كجران ربور كان لنغا سو دوويي شيخ اسماعيل يانو كسوناي جماعه دي دعوه سو وناكسن با لنو سو دوويي غاري في عن با لنا ساري markii aan xogay soo soconay oo arkeen wadooyin iyo ah traffic iyo askar wadadii kala hagaajinaysi iyo markii ay arkeen dhismihi iyo ayay wax afarib ku sheekaysanaya ninkana wadaana afarib uu yaqaanaa mana ogeyn inuu afarib garanayo iyagu xariha subhanallah hadii bilaad fiha xukuma xukuma ka jirta waxaanu maqalay ba in meeshaan si waxba ka jirin inkii ismaaciil baa loo jiray oo gaariga nagu waday oo markuu xantoodii maqlay buu wuxuu yiri sheekh abdirashiid waxaan doonayaa nimankan inaan suuqa sii mariyo ma sii marin karaa haa ina mari baan suuqa nagu lixiyay saa waxay u tageen lacagti oo kurjada kurjada oo iska taaltaal oo waliba goor duhuray ahaydo dadku kala rawaxeen wiil yar intuu la joogo waliba intuu lagu heesii saartay iska jiifo hordaba waa maxay waxaan waa lacag baa la yiri inta doontaad heli kartaa hadana markaas uu leexiyo suuqii dahabka oo ay foodle yar joogto dadkii kale ka rawaxeen waya madax qabsadeen wallahi bay dhahayn amniga meeshan yaal inuu soo wadankeenu qadal baan ka nabido dawladda ka taagantay waxa ilaahay baa laga helay ilaahay baa keenay amniga ilaahay baa keenay xogay bani aadamku markuu amni iyo barwaaqo iyo uu dareemala duqyaan iyo xogay talaxtag baa ku yimaada kala inna linsana la yadqa arraahu istaghna horta in ilaahay aan ku shukrino in ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa ugu muhiimsan waa amni istiqraar kaasa ilaahay nasiiyay wadankeena aan ku aragnay alxamdulillah aad iyo aad inaan ilaahay ugu mahadinno mahadda ugu weyn ee ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan ugu mahadinaynaa ay noqoto inaan ku shukrino wa shukruhu ta'atuhu ta'adis in aynan keenin arintaas iyo amniga iyo istiqraarka in aanu rabbigan subxaanahu wa ta'aala aanu ku caasino alxamdulillah khayrka aanu ka aragnay madaxda intaanu la joognay wasiiradiina soo booqanayay in dadaal xoog leh lagu jiro oo aad iyo aad u weyn sidii loogu hortagi lahaa waxa Allah waxa diinta Ilaahay ka hor imanaya fasaadka iyo fisqiga iyo fujuurka adduunka meel kasta ku faafay sidii loogu hortagi lahaa oo khamriga ay ka mid tahay naga farxiyay wasiirkii arrimaha gudaha xalay noo sheegay in dagaal xoog leh lagu jiro mukhadaraadka oo la og yahay dhibaatada uu maanta ay tahay marka warku yusan ila si talaxtagin waxaan socodkeena uu ahaa inaannu idin mahad celinno soo dhaweynta aad iyo aad wanaagsan iyo qalbiga furan in loo kala hadin xukuumatan wa shacabna loo kala hadin inaanu idinku mahadinno inaanu idin sheegnayna idin ducayni ilaahay idin barina insha allahu taala ilaahina subxaanahu wa taala hormar iyo barwaaqo iyo bashbash fi dunya aakhirana ilaahay subxaanahu wa taala jannadiisa una geeyo taasan ku soo gabagabeynaya wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.